waxa jirta heed calaf baayadana hadii aan tafasiir sheedo iyadana si kooban u soo qabto heesta calaf qisa dhabaayay ku timi neenu saaxiibnaa oo hargeysa ila joogay ay iga sheekeyay calaf isa sababteeda iga sheekeyay laba qof oo israbay oo isdoonayay oo guur xalaal wada rabay oo meel isla soo gaaray oo waxaan kuulay jacaylka u maalin dhaxay u habeen dhaxay ayaa maxay tolay la yiri ayaa hab yaroo fudud oo aanan garanaysa garowshiye lahayn ugu kala dira oo waalidintoodu day ka koob ahaayeen inaan iyana is jecel oo israbay oo isdoonayay ayaa la yiri cid kale la kala siiyo ama sab qabiil hab qabiil loogu diiday ama hab kale oo hanti iyo magaraan sax xaalada saaso la dilishay labada qof ee inta jacaylka soo dhisay waa la soo diiday waa la dadan heesta calaf leeyahay ayaa samaysatay waxay tiraahdaa maxaa laba iscaashaqay ishqi uu umarag furay ahdi iyo ballama galay isku caynad gaar iyo aqligood midoobo urdan laan u muuqdo caweyskii kolkay tahay siday caan iyagu yiin dadku amal ka sheekeen intay kala carawsheen kala caydhiyeeno midba ciirsi waayo cado laguma sheegay waalidkood curyaasho intaa loo cimaamaday cidla buul ku yaalloo ceeryaa mahaa saacad kaleeto lagu lara maxaa calaf ku baajiyey haasaa wiciil qabay maxaa curu bislaatoo curdan oo bidhaan wacan oo maan ku xugan laacadda tiro intaan sugay caweys iyo maqaarib cadh aanu sacabto inantii aad jeclayd ay rabtay oo layidhi hebel baa loo dhisayaa oo dee xagna waad ka doonaysaa oo layidhi arooskeedii ka soo qayb gal dabeetana dadku dee marka ay sacabinayaan adigu waa silaawaysaayo waa iska tumasaa dee magaraasa lenin maqan baa tahay xagna inantii baa isleedahay dee magaraasa xaq dhowro inantii maadaama la guursaday dee calafkii baa ka adeegaya maxaa curu bislaato curdan oo bidhaan wacan oo maan ku xugan laacadda tiro intaan sugay caweys iyo maqaarib cadh aanu sacabto midii caadil ii qoray markaan camal sugaayaba casiisaa intaan adhi maxaa la cid jara nin baa inan buu guursanayaa dabeetana beriyuu inantiisu reerkii uu leeyahay xaaskii u dhaqayo ayaa wuxuu inantu la sheekaysan jiray waayadu yaraa ee dee la dhaafiyey ayuu magaceedii ugu yeedhayaa dee waxaa ka dhacaya wixii ka dhacay baa ka dhacay xanta cidhib dambeedkeed caruurtiiyo dhashaadiyo ilmahaad carbina saacaasi waalideenkiiyo waxaa ceebta ugu wacan socantuuga aan rabi carabkaaga maadarin xanta cidhib dambeedkeed caruurtiiyo dhashaadiyo ilmahaad carbina saacaasi waalideenkiiyo waxaa ceebta ugu wacan soo cuudnin daajiye cishihii lamaadladin waxaa ciinka kaa dhigay cadho kuugu dadab xidhay ama caamo kaa dhigay cindigaaga oonbiday socantuuga aan rabi carabkaaga maadarin waxa cawdo kugu diray soo ceebi kuma taal cilcilowga fiidkii cawowa markeedee codka calamti kaa dhigay cida midabka eegale ee cunaha kaa jaray soo culi qalgacaloo cisi iyo baraadhi iyo cawo iyo nasiib laacaanadaatay kama dhigin waayo arag cirayso cimrigiisu dheeriyo tala kuwa cagdhigayo kaa caagan baane inta hooye ceebliya abba cali u mudan yahay ilaah baa casiiso caawinayo tiina cashaqo marakura heesa calafna sidaas ayay ku soo baxday aan intaa kaga nimaadna heesta calaf ee adeerkaysan siyaabaha ku timiyo abwaan dhinaca hididiilada maadaama uu yahay barnaamijka maanta barnaamij gaar oo arrimaha jacaylka iyo aynu heesaha isba heesta ka macanta aynu kusoo qaadanayno dhinaca hididiilada iyada wax ma ka tiri ereyo gaagaaban oo la qaban karo sugaantu waxna waa gabay iyo godadka maansada uun dayn wax laga tiriyo unbay ku kooban tahay mar waa gabay oo waa gabay dheer in la tiriyo oo dee magaranaysaa waqtigiisa iyo magaranaysaa deeleh haa midna waa halku dhigeero ka kooban oo qofku uu qaban karayo way jirtaa yididiilada waxyaaba kow iyo laba saddexaan ka odhan karayo aan ka idhi waxaa ka mid ahaa haddaan mid ka mida soo qabto faqrigu guul kuuma diido hantina gobsan kaama yeesho midkiina guyaa la dheehan allaa garanaayo taase adigu gudcur iyo alaylba u guura bilahankaaga midi waa taa mid kalaa jirto iyadana waxay lahayd magac ma lihid muruq iyo adduun maa la kala tiirsho maskax baadse leedahay tashiga midho ku keenaysa iyadaa midhaha lagu hamiyo ku midiyogoysa mid kale waxay tiraahdaa cadceed iyo galab carow dayuxu goortuusan jirin dhammaan xidiguhu gam'aan cirkuna gibil iyo madow badaha gaashaaman iyo buraha gudban aad arkayn anay gudcuri ima dibin mid kale waxay tiraahdaa jihadaad si eegtaba haddii jaahil kaa joogo oo weedh xanuun loo jiraban lagu jeclaysiiyo oo lagugu jeesjeeso oo laguna jeebeeyo
حكى جوكسن حاجه دو مربي كوتشل بهدغان مد بايدا واحد تيرادا هدي انا سفت تاسره كرتود فايس دونيسو فريقا غيو نوقن قفان فعل كسامينين لا فغارا ودرين ماد فلس ويديس وها ويشيران وان حسوسنا ينت حسوس سيدان كقصو غبان كرايو واحد تيرا هلكو دغيدا كواسن با ان كغرانيا